hawlgalkan ay sameeyeen ciidamada bilayska ee saldhiga bariga magaalada Boorama waxa uu ka mid noqonayaa hawlgalladii ugu ballaarnaa isla markaana ugu muhiimsanaa ee ciidamada booliisku ka sameeyaan gudaha magaalada Boorama waxana markan ay gacanta ku soo dhigeen alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin caanaha caruurta shampoo dawooyin iyo sharaab kala duwan oo intuba waqtigoodu u dhacay oo guri ka mid ah guryaha magaalada Boorama shaabada taariikhda cusboonaysiinta lagu jiidayo hawlgalkan ayaa sidoo u dhacay ayaa waxaa saxaafadda uga warramay taliyaha saldhigga booliska ee bariga magaalada Boorama taliye Cawil Abiib alaabta halka aad ku arkaysaan oo isugu jirta dawo sharaab wax la cuno wax la cabo kuwaasoo dhammaantood ay dhaceen shaambada loo samaystay waa taa dadka lagaga dhufanayay yara kala waa tan labada subo laba shaambadood oo loo samaystay oo lagu yaro dhufanayo sharaabka iyo dawooyinka saas daraaddeed dawooyinaha waxaan u sheegaynaa dadkii aan ku soo qabanayna inaan hayno intii kale naga maqanno oo ku daba jirnaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama maxamed cabdi xaashi xamari ayaa isaguna waxa uu ka warramay hawsha aad maanta arkaysaan meesha ka dhacday waa wax disaastara oo wax caafaad darro ummadeenna u keenaya waxa weeyaan waxa waxaa samaynaya waanu uga digaynaa haddaanu maamulkii degmadana waxaanu leenahay waxaas oo kale ummadiina ha u quurina iyo wax lamid ah si kasta xaaladdu ha ahaatee dad tiro badan oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa maanta soo dhaweeyey hawlgalkan ay ciidamada booliisku qaadeen tani beddelkeedana waxa ay dadweynuhu saluugsan yihiin waxqabadka hay'ado tiro badan oo ay ugu horeyso hay'addii dhowrista agabka iyo adeega oo aan haba yaraatee gudaha magaalada Boorama ka shaqayn iyo gaabis kale oo ku jira howlihii loo igmaday hay'ado dowladeed oo arrintan wax ka qaban lahaa abdulla cali yuusuf hon cable tv magaalada Boorama